but Green Media. magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay koob isboorti oo socday muddo 2 maalmood. Koobkan ayaa la qabtaa sanad waliba dabayaaqada sanadka,
waxa uu na socday muddo laba maalmood ah waxaana finaalkii isugu soo haray labada kooxood ee kala ah Ottawa iyo Toronto waxa ay guusha ku raacday kooxda martida loo yahay ee magaalada Toronto oo ku badisay hal iyo waxba natiijada kama dambaysta koobka ayaa waxaa lagu casuumay dad aad u fara badan oo ka mid ah ciyaartoydii hore ee dalka Soomaaliya kuwaas oo 20-kii sano ee la soo dhaafay hooy u ahayd magaalada Toronto munaasabadan ayaa lagu qabtay garoonka dadan ee ku yaala bariga magaalada Toronto gabagabadii kooxda magaalada Toronto ayaa koobka gacanta u geliyay lajan Mukhtar Maxamed Cabdi oo loo yaqaan Mukhtar Cuti oo ahaa kabtankii kooxda naadiga Patrolka Bartolio waxa mahadlay Ilaah subxaanahu wa ta'ala anigu caafimaadka oo meeshan iskoon keenay marka labaad waxa mahadlay dadkii ciyaarahan soo qaban qaabiyay ayaa aad iyo aad u mahadleh special urug today marka saddexaad waxa mahadlay dhalinyaradan arow ka timaaday oo walaalaheen ah oo dad sharaf badan oo qiimo leh oo markasta ciyaarahan aan maarta naga soo qayb galaan marna u toogna marna u imaadaan waxa kale mahadlay kooxda Toronto ayaa mahadlay oo nuuraya gudoomiyaha oo hoggaaminayo waxaan maanta sharaf noo ah inaan maanta koobkan alfa tarasti aan ugu talagalay inaan maanta ku dhiibno magaalada Toronto waxaan la joognay Soomaaliya magac iyo sharaf ku leh Mukhtar Maxamed Axmed Mukhtar Cuti oo meel laga yaqaano nin oo maaragtay magac iyo sharaf ku leh waxaan jeclahay marka hore inta Mukhtar u gudbin inaan walaalkay Idris inaan maaragtay laba daqiiqo Idris inuu markii soo istaa laba daqiiqo inuu la hadlo kadibna waxa waaye hoosha soo gabagabeynayna Maxamed salaatu wasalaam ala rasuulillaah sallallaahu calayhi wasallam awalan ilaahay baa mahadlis walaalkii sheegay aad iyo aadna waxaan ugu mahadinaynaa walaalaha sida sharafta leh waqti walba noo soo dhaweeya reer Toronto ugu horeeya walaalkay Cabdixakiim iyo walaalkay Oday aad baan ugu faraxsanahay inaan waqti walba aanu Toronto nimaadno kalgacaylka iyo walaaltinimada iyo runtii soo dhaweynta sharafta leh aynan waqti walba noo qabtay ayaan soo jiidanaysa walaaltinimada dhaba iyo waaratay islaanimada aad ku jirta ragan walaalaha aanu soo dhaweeya anaga maxabiye kalgacayl ayaana keenaya waqti walba hadalku igu adagay because nin laga badiyaa ma hayo xoola caray haysa magsuuti marka raali ahada insha Allah taala anaguna saas leeg insha Allah inkastoonaan awoodeen sida awood leh iyo sharaf leh noo soo dhaweysan inaan ni soo dhaweyn anaga Ottawa waqti walba sharaf bay noo tahay inaan noo timadaan waan in barayna inaan ugu soo noqotaan aniga personally sharaf bay tahay inaan raga qaar kood xagan ku barto oo qaaliya sida Mukhtar iyo inamada kale walaalahay cad uu kamid yahay aad iyo aad baan u mahadsantiin kabtanka tiimkayga waxa weeyaan Farax xogaa Farax inuu hadlo aan jeclahay walaalkay Farax baan u yeedhayaa insha Allah taala mahadsan Idris wa mahadsan salaamu calaykum dhammaan aad iyo aad aan ka mahadcelinaa sida sharafta la noo soo dhaweeyeen waa ka xumaa runtii waxaan rabnay wadayaasha inaan hal mar jiino laakiin maanta waxa weeyaan la rugmatay laakiin waa kulli waqti badan baan noo haray aad iyo aad u mahadsantiin daqiiqan siiyo walaalkay Nuuraye oo ciyaarahan iyo magaalada Toronto dadka oo maaragtay u fifircoon oo dadka caawiyo oo nala shaqeeyo oo maaragtay abaal weyn ciyaarahan wadankan ku leh Nuur ay ku soo dhawo Asalaamu calaykum waxaan aad ugu faraxsanahay walaalaha noogu yimideen Ottawa aad iyo aad u mahadsan yihiin hal ay safarkan ugu tagnay waa noo gudeen anakana insha Allah anaka waqtigeena la jooga anakana waa bixi doonaa insha Allah aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaan kalantooda u maad ilaa alfa trust waxaan u maad ilaa today oo soo qaban qaabeen ciyaartan maanta waxaan aad u maad ilaa maxalla saaxiibkay Mukhtar Maxamed Axmed oo legend oo ma taqaana naga soo qayb gala asagana Oday maxalla Muuse hadda ganay dhamaantii waa maadsan tihiin hadda ciyaartooda ma taqaana oo Toronto Blooningan ka soo qayb galay ay kana waa maadsan yihiin dhamaantii aad u maadsan tihiin salaamu calaykum waxaa sharaf aad iyo aad noo ay kulligeen inuu maanta Mukhtar Cuti la joogo oo jecel Mukhtar inaa meesha ku soo dhaweeyo Mukhtar oo kamid ah dadkii wadankan ciyaaraha dadku waa saasay wadankan oo taan badan iyo xoog badan iyo walaaltinimo geliyay oo Bironiga Sportsiga magaaladan meel xun ka soo celiyay Mukhtar Maxamed Axmed ku soo dhawo Assalaamu calaykum runtii waxa maanta ka dhacday ciyaar aad u xiiso badan oo ay dheelayeen kooxdii Ottawa iyo kooxdii Toronto runtiina waxa waa guusha ay ku raacday hadda kooxdii Toronto oo maanta ay ku guuleysatay koobkii loo talagalay koobkaas oo noogu talagalay waxaan nagu caawinay Alpha Taraste oo ah community ka dhisan in London UK laakiin Soomaaliya Max wax kasta oo aad iyo aad u qabtaan dadka oo tabaleysan runtii waxaan leenahay Alpha Taraste waa mahadsan tihiin oo uu gudoomiye ahay daaraca kulmiye runtii waxaan leenahay waa dad aad iyo aad iyo
وفعلا جاتينا سوكل وحر وين هلك ما هدوق علشو أنا كفا استنا يونيفرسال تي في محمد إسماعيل صاحب كوين لاعب كوين قرنكا ولوقا لسنة مجالد لندن وعليا إلهي وكعافية أسنة سوكل وحر وين اليوم ما هد عربو يا على بكري أو إيه يونيفرسال تي في يا محمد جنى سومالي ويك يا بوزير محمد علي حديقها فرنتين وحاليا دكاس ادي ادي يا عيرها وعوق القطان سو تبنتو ذا يا سو دينتو ذا فرنتو مختار ورالكي وكوب كوديبين وحان جعلان لها مانتو حان لجو بار حجاوس او بار او ايه او ذي سوماليات او ذي سبورتس كان مارك تخيب وين كقات معلنك بدا ميسكا يا سوماليا لان تي سيجيستي الا يحضر تان عيارها كل حجرو او بار او مركز تو جعل انو مارت ذاتك يا رضا سبورتس كعاويه او نلجوغو باري حاجة أوس أو باري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حماد شرفوني مرتدى وكتمد أطبا وهرن عيارتي وهجر هدر يرن اليرس عصلاتي نقصوا بيرين وعيار وناكسين موجيين عن الله ماشي كوضا حفري سننا سبورت هي وضع إلا أتكتو قوذان تضوات السجن تأتكي قاتل ألف ترست ألوغم قعاب كوب كان وحاكو قولستي كوضا ترونتو أذكر حيث الله وضع عيارها انت أتكتو قوذان حكا فريسانينا المهير نمتقنا ألف ترست نوحان الله ماشي لشغل كايسين داهر كلن يا عبد الفهر عبد احمد يا محمد اسماعيل يا مسكي شقه وعاد وعاد والدين الهي قربك هنا هكذا مالك استاجوكتين عاونا قضياشا انها الله حيل وفاق وحو البصيه اذكر قربك هنا الله هكذا وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. وحان جعل انا ويارو كوحده ترونا كابتن كودا علي بابا ومختار محمد احمد مختار عتي وكوبك بدون سيناي. مناسبتان يا وحا كهالي دادو فرابادان او كاترسان مسؤولين تا اسبورتاك مقالة ترونتو وحان هدلدو دي كميد ها بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى يا مهدله ما انتا عنوك عافماد قبنا قرون كان اسكار بركيا لنوكو نسيي وحاكولو مهدله دادك عيارهان تورمنتي كان عروا اي ترونة قبن قابيي يا مهدله سبشال اورك تدي وحانو ماشان ماريتي ايان روم هاد علنا يا كوبك مانتر ديجي او كما عدير الفا ترست او اه اورور هايات سوماليات او سومالي دو بحترتو او دادكا رباتيسان ايا وحتر رباتيسان وحان كلو سومالي دا انكو ان يا قف على قفكي سومالي اه او جعل انو ماركتي ومد وحتر وان لعاويو او لو سبورغريو الله سبحانه وتعالى قفكي وما دعيريو وحو قبتو أصيغنا إله سبحانه وتعالى وهم هذا علنا يا وحن كلوا مارت مهدلة ألف تراستي قدومي هو دار على كل مية يا عبد أحمد يا مسكي يا أذوق هذا قدومي هو أما أذوق هذا محمد إسماعيل بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هذه أذوم هذا نقيا تي في كا يونيفرسال أو تشاينيز كنسيي
marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maaragtay dadka soo qaban qaabiyay ciyaarahan Ottawa iyo Toronto dhammaan dadka soo qaban qaabiyay Cabdixakiin aad baan u salaamayaa waxa kale oo halkan aan uga mahadnaqayaa maaragtay hay'adda la yidhaahdo Alpha Trust oo aad iyo aad Soomaali wax ugu qabata waxaan leeyahay shaqaalahayga oo dhan anigu oon kala reebeen kulligood waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo ilaahay maaragtay waxa aad qabanaysaan miisaanka xasanaadka Allah idin ku daro waa maanta sanadka maalintii ugu dambeysay weeyaan waxaan halkan uga ducaynaynaa dhammaan anigoo ah ku hadlaya magaca ururka Today Sportska Toronto Canada oo dhan Maxamed Ismaaciil legend nin wanaagsan ilaahay waxaan ka baryayaa qalitaanka yar ee lagu sameeyey in ilaahay caafimaad ku siiyo isagii inta xanuunsanaysaba aad iyo aad baan u salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah Mukhtaar Maxamed Axmed kumaga dheer Mukhtaar Ruuti oo ahaa ciyaartoodii barsamaadkii Soomaaliya xulka qaranka iyo kooxdii Patroolka waxaan rabaa inaan halkan ka faa'iideysto maanta aan makaro u diro hambalyo sanad guurida cusub ee 2017ka anoo ku hadlayo magaca odayaasha Toronto waxa maanta halkan ku dhiilayo kooxda Toronto ee odayaasha iyo odhaaba odayaashooda oo loo dhigay koob oo shalay maanta socday runtiina aad iyo aad u qiimo badan koobkaasna waxaa dhigay Alpha Trust oo ah community aad u weyn oo qaali ah oo dadka Soomaaliyeed wax u qabto meel kasto wadanka Soomaaliya ka qabto oo aad u gargaaro runtii oo uu madax u yahay Daahir Cali Kulmiye iyo dadka la shaqeeyo waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin shaqada haysiin ummada Soomaalidu haysiin runtiina koobkan maanta oo ciyaarahan la qabanayo waxaa dhigay Alpha Trust ayaa ku deeqday ciyaarahan oo maanta ka dhacaya Toronto oo aad u xiiso badan oo ka yimid kooxda Ottawa iyo kooxda Toronto sidoo kale waxaad mahad u celinayaa mahad Carabo iyo Cali Bakri iyo Universal TV oo iyagana shaqo aad iyo aad u weyn oo qabta markasta heliyo habana la joogo iyo Maxamed Ganey oo ah Somali Week iyo Buzir Maxamed Cali oo xidiga ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa ma santiin asalaamu calaykum waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo maxallaay koob loo dhigay maxallaay Toronto iyo Ottawa walaalaheen Ottawa oo noogu yimideen maxallaay Ottawa ku yimideen team maxallaay koob loogu talagalay maxallaay Alpha Trust ugu talagashay maanta sanadka cusub iyo dhamaadkiisa maanta oo ah bisha December 31st tomorrow night ay tahay 2017 January 1 marka maxallaay Alpha Trust waxaan leenahay aad u mahadsantihiin koobkan noo keenteen iyo maxallaay waxaan noogu talagasheen waxa kaleentoodo mataqaana aan aad ugu mahadcelaa Alpha Trust asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto gaar ahaan Universal TV iyo maad Carab oo nala joogo waxaan halkan ugu mahadcelinayaa maamulka Alpha Trust oo ka qayb qaatay xafladdan halkan lagu qabtay ciyaaraha ah ee Eastiga Toronto loo yaqaan Scarborough oo ay kasoo qayb galeen kooxaha Ottawa iyo Toronto halkan waxaan leeyahay mubaarak ee Alpha Trust iyo maamulka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta sportiga meel bay joogaan waxaan leeyahay maanta waxa halkan ka dhacay iyo shalay maanta lagu qabtay koobkii Toronto iyo Ottawa koobkaas ay soo qaban qaabisay jaaliddeena Alpha Trust oo gudoomiyaha Daahir Cali Kulmiye waxaan leenahay Alpha Trust aad iyo aad u mahadsan tahay koobkan sharafta leh oo Ottawa iyo Toronto ay maanta halkan ka dhaceen koobkan uu qaatay magaalada Toronto ay koobkii ku guuleysatay waxaan leenahay Alpha Trust mar walba waxaa lagu yaqaanaa koobabkii iyo ummadda wax u qabadkooda iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan waana kaaga mahad celinaynaa Universal TV waxaan leenahay aad u mahadsan tahay waxaan halkan salaan qaas ugu daranayaa legend Maxamed Ismaaciil oo operation yar galay waana ku guuleystay leeyahay waxaan ku rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad qab waxaan bahwend sportiga Toronto ku leeyihiin ilaahay ha ku siiyo dhaq caafimaad qab weligaan jirka joog waana maasanta Universal TV asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxay ciyaar aad u wanaagsan dhex martay labada koox ee ka kala socotay Ottawa iyo Toronto
ayadoo guusha ay hal iyo eber ay ku raacday ee kooxdi ka socotay magaalada Toronto. Koobkan waxa sanadkan dhigay amba isla markaana ugu deeqay labada kooxoodba Alpha Trust oo ayada isla markaana qaabilsan caawinta dadka dhibaateysan ama ku dhibaateysan gudaha dalka Soomaaliya. Koobkan waxa ka soo qayb galay ciyaaryahanno hore isla markaana xirfad weyn u leh kubadda cagta oo uu ka mid yahay Muqtar Cuti Nuuraye iyo Obar Oday Mursool iyo dad aad u fara badan isla markaana kamid aha ciyaartoodii hore ee dalka Soomaaliya. Mahad Carab oo Cali, Television Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.